wasiir dowladda wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowlad goboleedka galmudug axmed mire faafale iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada iyo horumarinta reemiga cadifitaax agayre xilibaano iyo dhaqaatiir ayaa agab caafimaad oo laga hortagayo xanuunka coronavirus soo gaarsiiyay magaalada caabudwaaq agabkan ayaa soo dhiibay dowladda federaalka soomaaliya kadib markii maamulka degmada iyo bahda caafimaadka ee qeyladhaan ayaa waxaa kala wareegay madaxa caafimaadka degmada iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada gudoomiyaha degmada caabudwaaq mahad cumar cilmi ayaa wareentii ka hadlay goobta agabka caafimaadka lagu wareejiyey waxaan rabaa qeyladhaantanadii runtii aan xanuunkii covid-19 aan ka qeyladhaaminay dowladdu isku keen xilqaantay agabkiina soo gaaray inaan caddayno oon halkan ka sheego alaabta marka aan gudagalona soo gaartay ee diyaaradda dhan loo soo ingiiray waxaana soo gaaray golofis 5 karton face mask 5 karton okiyaale iyo xargihiisa oo 1 kartoona koofiyadaha iyo maryaha adigu 1 kartoona 5 mishin oo meeshii 8 mishin laga sheegay aysanuna soo gaartay naloona cadeeyay in lagala degay gaarigii annagana aysan soo gaarin waxaan rabnaa ciddii alaabta noo soo dhiibtay annagu u mahad celinayna wixii aanna soo gaarin ay noogu talagaleen inta aan u sheegnaana soo gaartay wixii kale inay kula xisaabtamaan awalan u mahad celinayna ciddii gacan ka geysatay oo intaan ognahay uu u horeeyo senator cabdiwaaxid cilmi goonjeex oo ilaa saacaddii qeyladhaantu baxday ilaa haddeertaan oo la hadlayo madaxa caafimaadka degmada caabudwaaq cabdinaasir cali jaamac iyo doctor awees cali suu xasan oo ka codsaday wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka soomaaliya inay ka shaqayso goobtaani waxaad mooddaa madaxda galmudug inay ka jawaabeen baaqii qeyladhaanta caabudwaaq ay jeediyeen wayna ku mahadsan yihiin agabyo waana soo gaareen sariiraa noo yimid waxaa kaloo noo yimid qayb kaloo ka timid gaalkacyo waxaan sugaynaa hadda qayb kaloo ka imaanaysa dhuusamareeb iyaduna meeshaana waa meesha loo asteeyey in lagu karantiilo dadka karantiilka ah waxaanu ka codsanaynaa dadaalka intaan in laga sii badiyo runtii safarkan wuxuu ku wajahayaa maanta sida looga jawaabi lahaa dhibaatooyin coronavirus oo ku hayo guud ahaan waddanka gaar ahaan caabudwaaq waxaanahay annaga takhaatiir ka socota dowladda dhexe waxaa wakiil oganahay dowladda a soo qaadnay agab iskugu jiro qalabkii amba waxyaabihii looga hortegi lahaa xanuunka coronavirus iyo haddii la arkaba wixii lagu daweyn lahaa amba loo ka qayb qaadan lahaa caawintiisa sida looga guulaysan lahaa gabagabada ayaa goobta waxaa ka hadlay xildhibaan axmed maxamed faarax oo ka mid ah baarlamaanka galmudug iyo wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowlad goboleedka galmudug axmed mire cali faafaale u mahad celinaynaa oo baahidan degmada inta gaartay dhaqso uga soo jawaabay dowladda dhexe iyo maamul goboleedka galmudug waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay wasiirka oo si deg dega noo soo gaaray asagoo noo wado agabkii aan dalbannay kaasoo nooga yimid dowladda dhexe noo soo maray maamul goboleedka galmudug maanta waxaan u nimid marka inaan ka jawaabno baaqaas waxaan ku sugannahay xaruntii karantiilka degmada caabud oo loogu talagalay waxaan runtii u sidnaa qalabkii agabkii caafimaad oo deg deg ahay ma ahan mid baahida dabooli kara oo ku filan laakiin waa emergensiga in loo isticmaalo sidoo kale waxaan wadnaho nala socda dhakhaatiir muqdisho nooga timid iyo kuwii dhakhaatiirtii galmudug oo iskaashana oo runtii ayaguna baaritaan deg dega samayn doona si sambalkaas loo qaado oo loo soo baaro waxaan rajaynaa marka annagoo iswada kaashanayna inaan maxaa la dhahay u wada istaagno sidii aan cudurkan ugu hortegi lahayn cabdirasaale deele warbaahinta s b c magaalada caabudwaaq